السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب الدقالية وسلامتي مالو بادون الدعالة كجوكتان ووالاكين ايكباك ما انتو عن جعل استينا ايدي لو ذاقو انا نقابر ربو ترتنك بوشابكا سيد الله سعطان انستغرامكو عن سوق لي انا نقابر دون ترتنك بوشابكا ترتنك بوشابكا وحاوا يترتن فران او ينوب لابد دونو كو يا لباتنك بشر تدبات نوغون اك لباتنك بشر سديدات ان شاء الله بودة بالكدو ايو سعودونا هدي اد كالنتكو باترتنك بوشابكا اد كجشت كل واحد كقول سيدون تابع المارين دان $100 iyo wixii ka sii badan wax ka yaraa taa ma aha waa imaamadan yahay nasiibkaaga marka tartankaas ka soo qayb qaado kulli waxa ka fiiri doonaa waxay tahay number 1 foomkaaga qaabka aad bushabka u sameeyneysid waayo waxa jira qaladaad bushabka lagu sameeyo ee qaladaadkaasna inta aan idin ka tusinaya sida uu yahay hadii aad qaladaadkaas ku jiro bushabkaaga direct tartanka waxa kaga saari doona ee sidoo kale to sikimada ay isticmaashay iyo tirada bushabka aad sameeyay oo si sax ah u sameeyay ayaan ku tiri doonaa hadda tirada ugu badan aad keentid iyo waqtiga ugu gaaban guuleystaha adiga ayaa lagu magacaabi doonaa insha Allah soo shuruudaha lagaaga baahan yahay number 1 waxa waa kaamirada angle-ka ka soo duubaysid oo ahaado angle fiican si lagu arko qof dhameystiran yahay bushabka uu sax u noqdo number 2 sikimadaadu ay ahaadaan sikimo gaaban yacna ugu yaraan 1 daqiiqo intii bushab aad ku sameyn kartid oo foomkiisu sax yahay number 3 foomkaagu inuu saxnaado qaabka bushabka uu sameeyneysid inuu saxnaado ayaa laga doonayaa shuruudaha tartanka bushabka waa sidaas insha Allah marka foomka saxan waa sidan intaad ka arki doontaan ama muuqaalkan ayaan idin dhexgeli doonaa sida saxda ee loo sameeyo bushab iska insha Allah kolay hadii aad tartankaas leedahay ugu guuleysan kara waad soo qayb gali kartaa waa tartan furan soo qofkii mar tartankan soo galo muuqaalkiisii soo diro maalin labaad kuma soo noqonayo macnaheedu waxay tahay maanta tartankaada soo gashay oo muuqaalkaagu soo gaaray oo aan YouTube-ka soo geliyay maalin kale muuqaalkaaga miisoo diri karta tartanka hal mar oo kaliya aad ka qayb qaadan kartaa ma ku noqonaysid so maxaa soo haray marka intay igu soo diraysaan muuqaalada aad soo duubtaan Instagram-kiiga ayaad igu soo diraysaan xaggan ayaan isagana idin ku qori doonaa si aad tartanka bashabka uga qayb qaataan kolay waxaan ku leeyahay tartan oo guuleyso jirkaaga dhiso hadii aad kaalinta koowaad gashidna lacag ku guuleyso kolay qasaare ma jirta labada dhinacba bil bushab waday isbedelaad dareemaysaa sidoo kale haddii kaalinta koowaad gashay sidoo kale lacag ku guuleysatay arinta ugu dambeysa ku sheegay waxa taamta qana guuleystaha muddo laba maalina ayaa wax soo geli doona sawirkiisa qaybta postiga caadiga ah oo Instagram-kiisa ayaa soo geli doona insha Allah soo waxa rajaynaa inaad tartankaas diyaar u tihiin hadii aadan diyaar u ahayn waxaad la wadaagtaa saaxiibadaada si ay uga soo qayb qaataan waxaan rajaynaa inaad ka soo qayb qaadan doontaan tartankaas teeda kale ayaa idin ka hilmaamin gabdhaha hadii ay rabaan waa ka soo qayb qaadan karaan laakiin islaama tartan siinaani wiil iyo gabar yaana way kala duwan yihiin soo saacada la taagan yahay tartanku waa wiilasha gabdhaha waxaan qaban doonaa tartankooda hadii ay diyaar u yihiin maalintii uu soo gabagaboobo tartanka wiilasha ee 20 August ayaan ayagana u bilaabi doonaa tii koobaad gashan sidoo kale ta abaalmarin ayaa sii doonaa hadii aad tartanka si fiican uga soo qayb qaadataan joogta ayaan ka dhigi doonaa ama bille soo sidaas ayaan rabaa inaan idin la socodsiiyo waxaan rajaynayaa inaad ka soo qayb qaadan doortaan tartankaas insha Allah ta'ala si aad ula socodsan tartankan iyo inta socdo dadka si loo kala sareeyo waxaad kala socon kartaan channel-kayga subscribe saar gambaleelkana furo si aad u ogaato tartanka meesha marayo inaad ka hartay inaad hoggaaminaysid channel-ka subscribe saar gambaleelkana furo waad ku maasantaa daawashada muuqaalkan tan iyo muuqaalka xiga waxaan ku leeyahay sidaas iyo nabadgelyo waa ino tartanka oo beris cunow banaankaad ku hartay ragga adagun baan tartanka u qabanayaa u maleeynaa aan arki doonaa